بسم الله الرحمن الرحيم مركو غوري سوحا السلام يا صحافة قود بنتلان قارعان ريدي وقروي يو دمان امد الصوماليات قارعان دوينها كنول بنتلان كسي قارعان ذاتك كنول مغال ملحبا وعنا كل سلام يا سلام بإسلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته هديان ورئيسي كاسي يفكر كعان كقبو شركي بنتلان يتولد فدرالك كروا كوة لقواتي وانترنشن الكوميونيتي تقولوا وكسوا قيد كلي وضبطني كسوا بحي آدي آد دان تاقيريا آدي آد دان نوسو دوينيا وعينا آد وح مارتي أفكاردو كدحي وحيالي لك التبني يلو مروا ببنتلان كان سلام السماين إيسو سيدي أمد الصومالي اللي شكوهين لها الله كستو غلب وكفرت الصومالي كدعا ودول الصومالي كدعا مروا ببنتلان الله كان سلام كسمين إيسي شركوا دمي عدو شركة مروا بسوس سعودة لغوية على يرى عدو سعودة وين يا وحنا الله يعي أمد الصومالي سيدي أي السجود مع الله يدو حرو كلا مع الله وحنا السجود درسان الله سيدي المقرادية سيمارد ترسبال انتينا إذا بدأ أي حق هذا أوقع على اللعين وأتشبال وإليه ذي شركة هذه يا دارس الوين يا وانا تعديري يا أن واقرتي قدومية أن واحد شرتا إن مامولكا كونفورتا قال كعية قل مدوك وشركة سي شاقين وكسو هرتي هذا أن مركا أرنكاس محاطك ليه لهاي والله حالي واحد كداوني يعني يا بداوني واحد كداوني اللي بشنا لا واحد كداوني سالي صدح شنو دعاي شنوحو كدعاي حمر بو كدعاي waa qantay shirka xamar ka dhacay in xayn diin iyo madaxweyne ku xigeenkii xigin iyo xeed iyo ninki maamulka u qaadisana helusna wacana ay go'samareen iyo dad kale oo balan oo ka soo qayb galay shirkaas halka lagu qabtay waxa lagu cambaareeyay ama maartay la wax kale jira la galaa shirki dawladda federaalka iyo Puntland ay wada gaadheen walaamada xad gudlaan ka soo baxay internationalku ayaa lagu xambaareenay xambaareenta la xambaareenayeen hadalada ka muuqday waxay ahaayeen dawladda Soomaaliya iyo intayalka meeshaan joogna ayaa go'aan ku gaaray in midub iyo la isku daro ee galgaduud in la isku daro galgaduud iyo midub in la isku daro ma xuma laakiin gal midub oo midub xaafad ka tirsan نحية ترنسرة كلها مامل أو تستور له أو انت اسمارت بها تغير سوماليا محان كوشي سن الروح اللي عمر والبا سودة وينيسي شنو يجب سودة ويسي قلم دك سودة ويسي هذا هو حمد قدر سامي ساويل كامتري وأي ديدين وأي ديدين هذا الله أكمل فدرالكم مقريالة ده يقول سخوص يالها نسوى ديان هل كان يا طلعة سنة بدل عن أي سنة هل كان تغنين كلمة خديعة لدى هل كان تكتي خديعة لدى هل كان تغنين ما تمركي مرتينا إن الكفة كران تذكر بدل على الدورة هذا على الدكان هذا يوم أو حلا صحيح إن يلاعان ويكون خصبين إن الراعان وأي راعان كل جديد ويكون خصبين إن يلاعان لما بيشيلون منك كده على حمر منك كده على دوس مريض aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay waxaan oran karaa shirarka halka ka dhacayay iyaga qabyaaladeynaya qabyaaladay halka u taagnaayeen oo sugayeen oo ku garcinayeen cid walbana waxa la rabaa ummada Soomaaliya waxna inay wada yeelato waxna inay kala yeelato cid walba inay gurigeeda iyo degmadeeda tuulada soo xaqato gobolkeeda la heshiis inta gobolka heshiiyaan gobolkaasi markuu heshiiyana ciddii marka gobol kala ay la heshiinayaan ee dadka deegaanka laga wada tashado laakiin Soomaaliya meeshii ka dhig weeyday ama ay ka dhaqaaqi weeyday laga bilaabo waxa weeye galmudu laga bilaabo xaafada Raxley ilaa inta hadder dhibaatadu ay ka taagan tahay ummadii Soomaaliyeedna burburkeeda qaybta ugu weynahay ummadii Soomaaliyeedna 22 ka sano waa suumay hadii dawladku meel gaar ah la keeno iyo hadii dawlad federaal la sameeyo dhibaatadaas halkaas ka imaanaysa marka waxa weyna qayb diid iyo madaxda kale shalay wixii dhacay way iloosan yihiin laakiin Puntland mar walba wax kastoo shalay dhacay waxay ku hilmaamayeen ummad Soomaaliyeed in la helo dowlad Soomaaliyeed in la helo
waxna la wada yeesho waxna la kala yeesho kuwii ilaa iyo shan iyo labaatanka ummadda soomaaliya hortaagnaa wax wada lacaasho oo ummadda ee hantideedii haystay oo isbaarooyin ku xirnaayeen oo iyagu heshiin waayey haddanayay aan heshiiska ahayn inay hal degmo ama laba degmo ama gobol ay wada dhistaan aan hadda heshiiska ku ahayn galmudug ay gaar u taagan tahay helsunaba jamaacadhusmareen ay gaar u taagan tahay maxaan kuu sheegaa xibin iyo xel ay gaar u taagan tahay mid walba haddaan meeshii la imaan oo tayada la raacay sakale u imaan maysan leh inay dad dastuur leh oo lix iyo toban sano jiray oo maamul leh oo xabad leh oo aan dadkeedii waxyaban laga weydiin inay ku riyoodaan annaga saxiixayaga iyo wixii qaldan hanala ku raaco haddaanala ku raacinna wixii kale oo la gaara waxba kama jira hadday yidhaahdaan weli waxay ku hayaan laf cad bay toogan ku hayaan arrintaasuna waxay muujinaysaa dhibaatooyinkii shalay la ilaaway oo soomaalinimada lagu ilaaway nabaradii in dib loo danqaayo oo nabaradii dadkii wiilashii iyo hooyooyinkeed aabayaashood iyo awowayaashood uu ina qaybdiid gaalkacyo ku laayay weli inuu maalin walba rabo inuu dib u danqo maalin walbana saboo dhibaato uu ka shaqeeya ku jira ayaa dadka reer puntland xarig u tuuraya oo dhibaatada diiqada ka soo saaraya laakiin waxaan u malaynaa tan mid dambe mar dambe dhiiqadi mar dambe laga soo saaraya inay nahay ummadda soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto dhallinyaradii soomaaliyeed qaar taariib bay ku dhammaadeen qaar bad bay ku dhammaadeen qaar magafa helay qaar waxa weeye niman walaada isku sheegayo dadka dhiiggiisa xalaalaysanaya ayaa xoog ku haysta oo maxaan kuu sheegaa dadkoodiiyo dadkoodii isku laynaya intii intaa laga fakeri lahaa ummadda soomaaliyeed laisku laga fakeri lahaa hadda xoogaaga dhaqdhaqaaqa oo maamul in la samaysto dadku uu soo fahmaayo nimankii maaragtay ee burcadka ahaa oo ummadda soomaaliyeed leynayay oo maaragtay ummadda soomaaliya mar raba inayn dowlad noqon ka shaqaynayay haddeer dhul badan laga qabtay isbaaro labaad haddeer in dib loo soo celiyo kow la yidhahdo ina qabtiisa ka mid ahay dagaalkii ninety-one-kii baa dib loo soo celinaya isagaa usoo celinaya cid kalena rabaa inuu saaro arrintaa inuu saaro marka arrintaas wax laga xumaado ama laga yaqyaqsado weeye ummadda soomaaliyeedna waxaanu leenahay puntland maalin walba waxay u taagan tahay ummadda soomaaliyeed soo dawaynteeda ummadda soomaaliyeed dhaqaalaynteeda kuwii ay soo caydiyeen oo ay soo furteen oo dhulkoodii ku shaqaysan waayey ayaanu puntland ku soo dhawayn dayacmusa bay ka sameeyeen degaan bay ka sameeyeen ganacsi bay ka sameeyeen maxaa nolol bay ka sameeyeen puntland ciidimo kale laha haddana waxaan moodaa puntland dadka inta ay daba joogto ama dadka soomaaliyeed oo inta ay ka raadinayso soomaalinimada iyada keliya aad moodaa in xilku saaran yahay laakiin ummadda kale inaan xil saarnayn qof walbana uusan rabin ragga hadlayay dadka shirarka qabanayay ama dowladda dhexaa ku jireen ama elsunaha ahaade qayb ka mid a ama galle ama xuni xeeba ahaade ama sida wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee federaalka oo isaguna shirkalaad usamareen ku qabta wuxuu ku hadlayay waxaan moodaa dadka afkoodii dhawood inayan ismaqlayn midda kale qofka hadduu institutionkii iyo madaxnimadii iyo dowladnimadii uu diido oo yidhaahdo waxba kama jiraan guddoomiyihii baarlamaanka ku-xigeenkiisii labaad ra-iisul wasaarihii soomaaliya baarlamaankii soomaaliya wasiiradii dowladda ee federaalka ahayd waxgaradkii puntland wasiiradeedii baarlamaankeedii isimadeedii waxgaradkeedii arrinta international community ay gaareen ciday diidani waxay doonaysa yaraa taqaan meesha ay socotana yaraa taqaan laakiin waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inaan si khaldan wax looga dhaadhicin oo qof khaldan oo cambaar leh uusan dadka cambaartiisa marmarin dadka reer puntland soomaaliya u taagan yihiin puntland darbay u taagan yihiin muwaadiniin weeye maamul bay leeyihiin isimay leeyihiin nabadoonay leeyihiin waxgarad bay leeyihiin waxa weeye system jira oo ummadda soomaaliyeed wax u taray weeye iyagu markay wax taran sabeen ummadda soomaaliyeedna wax u taray laakiin inta diidan ummadda soomaaliyeed waxa weeye oo mar walba inayaan cid qabsato ama dhulkiis qabsato waxa weeye dadka wada waa loogyahay ama waqooyiga soomaaliya ha ahaato ama koonfurta soomaaliya ha ahaato waxaa dowladnimadii soomaaliya iyo dimuqraadiyadii iyo degaan diidan oo raba dad degaankii inay qabsadaan ama dad degaankii inay doodaan doonaya iyada weeye laakiin waxaan taariikhda u sheegayaa ama dadweynaha soomaaliyeed u sheegayaa cidina cid dhibaato wax kaga qaadi mayso
لكن صوبال النمضة يدرسوناك يملح لك ألضا يبيق أمد الصوبال الدبابة ميزة أياد دوينار الدنان أي مرضو كفكريان لكن أدين الجنوائل أما مقوية آتو أما كفورت الصوبال آتي أو كنكتك يدنبورك يمعاكو شغب النمضة دولي يوهين دوليبيسة أدين الاسكدوائل انترنشنال كومونيتي يا عالم كان والله سعسينينا إذ ولا طوضاء ورير بلانا وحنو شهينا أما مفرينا مادان مسؤولين تكملنا بلاني وحقرتك بلك قلت الله الحالتك سين الدفاع ومدى الصومالي لنا سودة ويو لكن ومدى الصومالي هو عن عين أدوريا فتغلالين الكل سميان حالتك بلان أما الدباتي عندك رير بلان وعوه اسكو عركتين لغاقاته اسكو ملال لغاقاته ورشين سبا اسكو عركتين لغاقاته اتفاعنا لغاقاته بلان ما هي لدد ويرانيسا ما هي لدولة يلين رادينيسا لكن دد كرير بلان بلقر ويدفاعنا يان اما وغيهاته اما معان كوشي كونفورت الصومالياتي اللا ما لقع عمورة قعانتا مدك تاية قعانتا مدك تاية منه ومدى الصوماليات دل كوشو دوين يان من الدفاع عبد الله أيها الكسامين يا رتيلا يا رتيلا ويهي قدوم يا ذا سوكو بيا مركا شركات شاكتين نمكاس أما مامل قبل إذا سيقبان أيان محاي كسو كردين كرتا هشيسكي ودي حي بنتنان يا دولة فدرة الكسامالي هذا يروح هذا كمسو كردين كردو وحنا ومدني كردو وعوية يجب أن بعدتك وحي كسين فكر كوضا غلدا يمواد النمخمروضا يوحي لقوية الشيء ينمرنا بغلين شري فدرة المدينة شري وحكسة عين الديدين امام القبلة دي بي ديدين اتكستا قفكم مركو بلاتا كشخي اتكستا بلاتا غورة ديالتا بيترها انا قيد دين يحل فديسو هيران با ديدو عيان بلاتا غورة مياتا بلانو امام الكراء او تسطور لي او حبد لي او سيه مانو البسودة وينسي او سيه مانو البتاقيريسي بلماندو وحو روايو او عيان كسو قوين ولكن هنا يقولون ان الناس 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 يقولون ان